guddiga qandaraaslayaasha Soomaaliland ayaa sheegay mashruuc horumarineed oo ay ka fulin doonaan qaybo ka mid ah gobollada Soomaaliland iyo waliba shirkadaha iyagu ku guuleystay ee fulin doona. Cabdiraxmaan Jumbo ayaa mar kale soo warramay. Guddiga qandaraasida qaranka oo mashruuci hore ay u shaaciyeen oo ay ku tartameen 26 shirkadood ayaa maanta shaaciyay. Gudoomiyaha guddidaasi Nuux Maxamed Xuseen ayaa sheegay inay ku guuleysteen mashruucdaasi 6 shirkadood, waxaana ay kala yihiin shirkadahani. Waa kan gudoomiye Nuux oo kala sheegay shirkadaha ku guuleystay mashruucdan oo ay ku tartamayeen 26 shirkadood. Waxaan gudagalayaa go'aankii dhismaha garoonka kubadda cagta ee gobolka Saraar degmada Caynaba. Waxaa ku guuleystay dhismaha Goran Construction Company. Dhismaha seeska garoonka kubadda cagta ee gobolka Daad Mareed degmada Oodweyne waxaa ku guuleystay Libaax Construction Company. Cid kulamay soo tartamin Libaax. Deerka jaamacadda Sanaag ee degmada Ciirgaabo waxaa ku guuleystay Maamuus Construction Company. Dhismaha wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Awdal deegaanka Abaso loo dhisayay waxaa ku guuleystay Qolqol Construction Company. Wasaaradda Boosaha iyo Teknoolojiyadda qalabkii loo doonayay waxaa ku guuleystay Super Service. Raashinkii loo doonayay hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka waxaa ku guuleystay Amal Service. Cid kulamay soo tartamin Amal. Waxaan kula dardaarmaynaa 16 shirkadood in ay u keeni doonaan qalab tayo leh, dhisma tayo leh qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Shirkadaha hadhayna waxaan leenahay tartanku waa furan yahay, nasiib wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Ayaguna waxa halkaasi ka hadlay xubnaha laga guuleystay iyo shirkadaha guuleystay. Insha Allah anaguna waxaan rajaynaynaa kuwa dambe inaan ku guuleysan doono. Mana waxaan leenahay kuwa dambe ku guuleysan doono hadii Allah ilaahay insha Allah. Labadaas loo dhawayso Saudi qaarun ba qaadanayay. Kuwan qaatay Allah u barakeeyaan waxaan qaatay. Si loogu tagalay kasoo baxay. Waxaa horow dhacday inaan halkan ka tartanay. Oo nalka guuleystay waanu hambalyeynay, maanta waanu tartanay, waanu helay. Ilaahay baa mahad iska leh subxaanahu wa ta'aala. Waxa quraan xusayna waxa weeye in dee mas'uuliyad adag ay na fuushay oo ay tahay ismaha aan ku guuleysanay garoonka degmada Caynaba ee gobolka Saraar inaan uga soo baxno insha Allahu ta'aala sidii ugu habboonayd. Mas'uuliyadda aanu qaadnayna waxaanu rajaynaynaa inaan ku guuleysan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku guuleysanay deerka jaamacadda Ciirgaabo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u ballan qaadaynaa inaanu deerka uga shaqeyno hadii la yiraahdo si tayo leh qaranka hawshiisa aan xil iska saarno insha Allahu ta'aala. Iyo xubno ka mid ah guddida qandaraasida qaranka iyo injineerka guud ee guddida qandaraasida qaranka saaka waxaan isugu nimid go'aanka madameyska ahaa ee 6 mashruuc oo kala duwan oo aan halkan hore ugu baahinay oo kala ah dhismaha garoonka kubadda Caynaba ee gobolka Saraar, seeska lagu kordhinayo garoonka kubadda cagta ee gobolka Daad Mareer ee Oodweyne, deerka loo dhisayo jaamacadda Sanaag ee Ciirgaabo, raashinka loo doonayo hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka, qalabka isgaarsiinta ee loo doonayo wasaaradda isgaarsiinta, iyo dhismaha loo kordhinayo deegaanka Abaso ee gobolka Awdal. Waxaynu xalaal iftiin baa la cunaa, iftiin baynu halkaa wax ku kala qalanaa. Waxaanu waa dugminti oo dub loogu noqdo. Waxaanu is leenahay intii ay islaalin kartaan islaaliya, sida gudoomiyuhu horeba idinku sheegay. Waa Cabdiraxmaan Jumbo, RTN TV, Hargeysa.